طبعاً هناك سنة بان بعض بان جنالك كلمي تكنولوجي كورسان وكورس سي بلاس وعشرك وعشركي كنتن اي تدوات ما تسعان قادن انا سيدا لوغو باسو ان استركتر سيدا لوغو باسو فانشن ان عشركان سيدا وجيدين وحوط لبس اعضاء عشركي هوري مركا عدي اذن قيبتان اذن فانشنن فضلاً سو داو تتوريال كي هوري كتبنا عشركان ما اوكي عن قدو كلنا سيدا عشركو روكتي محاسم ان استركتر كاسو لوغو او تلفون ان ممبر دايتي تاب كني وحواي وحنداني وحرنا انك سوحرن مقعا كتبنا وحرنا انا حجمك كتبنا وحرنا انا سوحرن العكسة كتب حان سمي سني كونس ستركتا ان سيدا اوكتين ان ستركتر اسيقا ان ممبر دايتي تاب كا بي كالب باي ديفولتي سيدا عادين اسيقا وا بابليك سيدا غلاسكو كلمة اهان باي ديفولتي وا بابليك هذا ديان سيدان دو هي هديان كتوغو واح معنا مسوكر نيس هلان كمبالر كايا فديرو ان لكن كلاس كا دي اتكربتو by default you are private, okay? And hala sayan rabi ina idin muujiyo and mida kalane aram lamaanta ina isla aragno waa inaan ku baasino function, okay? Sidee aan ku baasina function bal marka ugu horeyso aan sameyno function sida loo sameeyo hore ayaan soo qaadanay marka oo isku buuxinaya kan return type iyo under food waxaan soo celinayo magac waxa uu beenina soo bandhig maadaama aan rabno inaan wax soo bandhigno soo bandhig, okay? Kadib okay function had was man also harna in on function kan aan xub aan anaga hadda ogeyn aw harna inay banaanka noogu imaato in program ka marka soo wuxuu ka bilaabaa main ka okay marka soo program kan grow wuxuu ka bilaabaa main ka okay hadii arno function ka ina waano hadii arno function ka ina waano sidee wey karna waan wey karna masi awla dena waan ma yana waan dena so bani kedibne and bracket out pressure waxa la isku dhigay sidan ayaa loo baa function ka okay inta aan hore ayaan soo qaadanay si oo baahidan uu xalay marka hadii aan function ka awo function ka hadda waa empty waxa ma qabanayo balse kili dhexdiisa aan ku qoro tijaabo kala aan ku qoro okay tijaabo okay kadibna aan dhaw end line ka soo aasaa cusub hadii aan run dhaw waxa la soo bandhigayaa t1 oo kan oo magacan afsoomaali t2 aan oo magacaasina Samsung A20 iyo Samsung A10 iyo tijaabo dad ayaa soo bandhigaya alaan raayan soo aragnay okay alaan raayan soo aragnay intan waa isloognay alaan cashirkii hore ayay ahayn marka balse maanta waxaan arnaynaan aan ku baasno structure inaan ku baasno function okay sidoo ku baasi kana marka hadii aan rabno inaan function ka parameter yeelno maxaa sameyn jirna hadii aan rabno inaan wax integer aan soo baasno waxaan dhigi jirnaa intii kadibna waxaan bixi jirnaa wareefa magaca allaali magaca carabta daarta f hadaarto dhadhada adigu wax aad bari aad xasuusan karto soo marka waxaan iska leeyi jirnaa kale a iyo kale badada maanta data type anaga aan ku baasayno ma ahan data type caadi ah waa data type structure soo data type structure ka arribta aad fiirinaysa structure ka arribta hadii oo waxaan hadii ay yihiin telefoon hadda waa telefoon hadii tusaale ay yihiin a oo kale message a ay soo baasleen hadii b ay soo baasleen madama aad maan telefoon uu noyay waxa soo qaadanaysa telefoon iyada ayaa waxaan u tahay data type ka okay maxa soo qaadanaysa telefoon meesha aan dhigaysa oo bracket ka okay parameter-ahaan ayaan u dhigaysaa kalaan waa data type amba sikale waa structure keenay magaciisa okay kitibna waxa qabsanaysa variable kaasoo aan reference ahdu aan ka tixraaci doono haddii jawaab tii la aan ka agwano halaan waa structure keenay magaciisa kitibna waxaan u sameyn object kitib waxa u sameyn object okay markii aan object u sameyno waxa rabnaa object-kan oo loo soo dhiibay function kan ha noqdo object alaala objectiga oo rabo hadiiba objectigan oo yahay telefoon function kan wuxuu awood u leeyahay inuu la falgalo objectiga okay taasna waan cadeynayaa hadhowayaan isla arkayna soo marka halaan soo goobisana san dib aan u isticmaalo hal habla karo laakiin waxa ka tiraya okay baasi u dhe hal habo iga bixi okay hal habo aan iska baxo hal habo iska bixinaya okay العب واسك باش اوكي سيدا وجينا هذا كلي وحو نو سو بندغويا تي دي واتنا تي دانا لو سو باسا تو سال تي دانا كلا لو سو باسا يا ما هادين تي دانا ديان غدي درنا هادين تي دوت ماغا اوكي اسلا هذا وا سي دي اسلو كونسبت يو كلا
waa isla sidii oo kale kiidan markuu ku soo baaso bidadan uu sii gelinayo kiidan waxaa laga helaa magaca waxaa kaloo laga sii helaa xajmiga waxaa kaloo laga helaa lacagta okay saddex xabaa ka dhigay kadib t dot sida ujeedinka baalarka uu yaqaana asiga ayaa optionadii siinaya waxyaabaha u baahanahay asiga ayaa la shaqaynayo okay t dot haddii aan dhahda lacagta okay sida ujeedin marka wax yaroo kuquraxsan u sameynaa magaca kadib okay qaybtaan siin waa kudaraya xajmiga okay qaybtaan kale iyadana waan ku darayaa waxaan dhahnaa lacagta alaan waa kuquraxsa daarta waa kutii kartaa daarta waa ku darsan kartaa muhiima okay fashalka asiga muxuu noo qaban wayaa wuxuu markuu hore shuruudda aan la galna waxaa ah inaan fashinkan argument hadhow aan ku soo baasno aan xog ku soo baasno xogtaas oo data typekeedu yahay telefon haddii ay data typekeedu telefon ahayn compilerka error ay usoo saaraya laakiin haddii ay telefon tahay objecta allaala objectiga rabta ha noqoto haddii rabta t1 ha noqoto haddii rabta t2 ha noqoto wax allaala waxay rabta ha noqoto fashinkan wuxuu awood u leeyahay inuu la falgalo okay baltaas aan caddeeyo intaan aan iska baxsho okay waa iska baxshay hadda dii aan bildaan radho codkeenna maxuu soo saaraya qees wuxuu soo saaraya error waa maxay fashinkan mar kasta oo la waco wuxuu naga sugayaa inaan xog aan ku soo baasno xogtaas oo ah telefon xogtaas oo ah data typekeeda telefon yahay variablekeeda u baahanahay datatype waa kana variablekeedan waa kana amba objecti si kale objecti amba variable waa isku meeshii conceptigii le waxyar isbedelay laakiin waa isku meeshii okay data typekeedii uu yahay telefon objectigeedana wax allaalii wuxuu rabaa nool okay si taas awaanna waxaan ku baasayaa t oo ah objectiga tiyada dii aan ku baaso ah bil aran dhow waxaa la qaadaya aanan dhan ayaa la qaadaya inta ayaa lagu baasaya kadib okay kadibna gudaha ayaa loo sii gelaa tiidood magaca tiidood xajmiga had maxaa soo baxaya objectigan horeya la soo bandhigaa ee samsung a10 iyo waxaa kaloo soo baxayo okay maxaa soo baxaya hadda magaca waa samsung a10 xajmiga waxa waaya $3 lacagtana waa $100 okay sida ujeediin wuxuu noo soo saaray wax alaaliy waxaa karan samsung a10 xajmiga $3 $100 bal haddii faa'iidada uu leeyahay firiya faa'iidada uu noo leeyahay fashankaas bal haddii aan ku baaso t2 ma eroro soo saaraya waa maya sababtoo ah t2 waxay ka tirsan tahay constructorka taabkeedu waxaway waa telefon okay t2 waxay object ay u tahay telefon marka waa lagu baasi karaa kadib haddii aan t2 aan dhaho haddana aan bill aan run dhaho maxaa soo baxay waa t2 waa iyadana lasoo saara a20 xajmiga $6 lacagta $200 okay fashanka hadda laba jeer ma isticmaali karaa haa waa isticmaali karaa okay bal aan laba jeer aan isticmaalno kan ugu horey aan t aan ku baaso kan dambeeyana aan ku baaso t2 okay bal haddii aan dabalno waxaa lii soo saarayaa labadan object ayaa waxaa lii siinayaa informationkooda anigoo maraya keliya labadooda sidaa ujeedin waa sababta ay fashanka uu faa'iidooyin uu u leeyahay that's why aad mar kasta aad u baahan tahay inaad koodkaaga haddii aad aragto inuu soona noqonayo aad ugu isticmaashid fashan okay bal aan hadda lamadooda bil aanan dhaho bal haddii eron saara iyin kale wax eron ma soo baxayo sida aad ogtihin sidaa ujeedin maxaa lii sii objectiga koowaad aa lii sii informationkiisa kan kalena waxaa lii sii objectiga labaad informationkiisa okay cashirkeen intaas ayuu nagu eg yahay videoga laagsaa janalkana sabiskarab saar mahadsantahay.